indhowaalaba dowladaha reer galbeedka waxay sheegayeen in dowladda ruushka aanay heli karin ciidamo ku filan oo uga dagaalama gudaha yukrain haatanse waxaa inoo wa muuqdaa waa ciidamadii ugu horreeyey oo ka mid a ciidamada kaydka ee dalka ruushka dhowaantanna madaxweynaha ruushka falaadimir butiin uu amray in loo daadgureeyo halkaa ciidamadan idiin muuqda ayaa waxay yihiin kuwii ugu horreeyay ee soo gaara gudaha dalka yukrain waxayna haatan ku sugan yihiin gobolka duneska oo ah mid ka mida afartii gobol ee ruushku la wareegay dhawaanta ciidamadan ayaa ka mid noqonaya saddex boqol oo kun oo hor leh oo la keenayo gobollada si buu yidhi madaxweynaha ruushku loo sugo nabadgelyada afartaa gobol ee cusub ee ku soo biiray ruushka warbaahinta kala duwanee reer galbeedka ayaa indhawaalaba iyadu sheegaysay dowladda ruushku inaanay haysan ciidan u dagaalama taa beddelkeedana ay adduunka ka raadinayso askaro calooshoodu shaqaystayaal ah oo ay ilaa saddex kun oo doollar bishii siiso askarigiiba dalka ruushka ayaynu ognahay inay ku nool yihiin in ku dhow boqol iyo konton milyan oo qof dalkaasuna waa midaan marnabo waayi karin askar u dagaalanta askarahan kaydka oo iyagu la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay dalkooda u shaqeeyaan aanana hadal ka keenayn go'aankii uu gaaray madaxweynaha dalkoodu oo ahaa in saddex boqoloo kun oo hor leh oo iyagu ugu horraynayaan loo dirayo gobolada cusub si loo ilaaliyo nabadgelyadooda qayb askartaa ka mid a waxay sheegeen sida biniaadanka dabeecaddaba u ah in dagaalku uu yahay waxaan lagu degdegin balse markay tanow kala dhacdo uu yahay mid lagama maarmaan ah askarigana looga baahan yahay inuu addeeco madaxdiisa muuqaalkan inoo muuqda waa mid soo gebagabaynaya warbaahinta reer galbeedku wararkii ay muddooyinkii la soo dhaafay wadday uu ahaa ma jiraan ciidamo ruush oo hor leh u ka dagaalamaya yukrain dowladda ruushkuna waa mid caddaysa inay haysato ciidamo ku filan oo u dagaalamaha